gabar aan la qabin haddii ay ku riyooto dayaxoo soo dhalanaya ama nin xaas leh ama gabar la qabo haddii ay ku riyoodaan dayaxoo soo dhalanaya riyooyinkaas maxay tilmaamayaan riyooyinkaasoo faahfaahsan si free ah kala dhigdhig aniga kugu sheegay insha Allah kaliya haddii aad nagu cusubtahay naga mid noqo haddii aad hore nooga mid ahaydna ku mahadsanid sheergaray la garay gabar aan la qabin haddii ku riyooto dayaxoo soo dhalanaya taa waxay tilmaamaysaa inuu guursan doono qof bulshada dhexdeeda magac ku leh hanti Ilaahay u dhiibay oo ma arkaysa wanaagsan inuu guursan doono labo in ay ma arkaysa ay baasi doonto haddii waxbarasho ay ku jirto ee dayax sareeya ay noqon doonto saddex in ay ma arkaysa ka faa'iideysan doonto mashruucyo cusub oo nolosheedii ay ku hormariso haddii gabar la qabo ay ku riyooto taa waxay tilmaamaysaa in ninkeeda uu noqon doono qof xil sare ah loo dhiibay wiilasha ay dhashayna ay noqon doonaan dad bulshadu dhan laga yaqaano oo ma arkaysa macruuf ah oo caalim ah culummo ah inay noqon doonaan ayay tilmaamaysaa ما شاء الله قف حاصل هديو كوريودو dayaxoo soo dhalanaya taa waxay tilmaamaysaa in uu qaban doono xilal sare bulshada dhexdeeda uu ku noqon doono qof meel sare taagan himiladiisa iyo waxyaabo uu ku fikirayeen hadafkiisana uu gaari doono Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku arsaaqi doono wiilal iyo maal barakaysan insha Allah ta'ala riyooyinka oo ah dayaxoo soo dhalana lagu riyoodo waa riyooyin aad iyo aad u bishaaro wanaagsan oo aad u fiican weeyaan la wadaagsi walaalo badan ay uga faa'iideystaan